xisbiga talada dalka haye kulmiye ayaa magaalada Burco ku qabtay munaasabad lagu dardargelinayo arrimaha xisbiga iyo sidoo kale diyaar garowga doorashooyinka Soomaaliland waxana ka qayb galay masuuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo haldoorka gobolka Togdheer ugu horreen waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Muqtar Axmed Cali waxana uu ka warramay ujeedada munaasabadani حزب حاكم كان يقول مية أو لبات انشر سدي أو إمكا إبراب ميان إلي دور الشدي ورهضا لو ديار قروبيو إيا دور الشدي ملحتو يدا حزب وحوة يقول مية وحوة يهرموت كهرمار كسومالي لان وهرموت كنبات سومالي لان وهرموت كمدح بناني دا إيا اعتراف كسومالي لان مرول بحزب قيلو وحزب قامري وحزب لبات انشر سدي وحو كل مية deegaamada ماذا يا شعب Soomaaliland dhamaantood ayuu la saaxiib yahay oo taageera diyaar wuxuu yahay mar saddexaad inuu ururada la tartamo oo xisbinimadiisi la soo noqdo oo aan wax cabsiya loo qabin laga qabin marnaba isma dhimayso taageeradiisa iyo shacbiyadda uu Soomaaliland ka hayo dalkeenna wuxuu gudbay dimuqraadiyad tartanka xisbiyada faraha badan leh waxaa jira rag meelaha kale maanta annaga leh maalmo lagu heshiiyey oo reer Soomaaliland distoorkooda ku qoran ma jiraan xisbiga wadani wuxuu ka soo horjeedaa midnimada dalka iyo madax bannaanidiisa xisbiga wadani wuxuu ka soo horjeedaa nabadda dalkan ayuu ka soo horjeedaa xisbiga wadani wuxuu ka soo horjeedaa horumarka intaba waxaynu u haysanaa dalaa'il cad oo aynu wada arkayno oo fiidiyowyadii iyo ficilkoodii iyo qabalkoodii ay yidhaaheen aynu ku hayno nabadda wuxuu kaga soo horjeedaa maanta wuxuu qabanqaabinayaa mudaharaado horumarka dalku ka soo horjeedaa markii maxay ahaydee la dhisayay degadda cirra wuxuu yidhi siilaaya waaka aynu waddan taasi waxay caddaynaysaa inuu horumarka ka soo horjeedo wuxuu ka soo horjeedaa madax bannaanida dalka waxay arkaysay sementiinkii ilaa maanta maalin walba xaflada ayaa lagu qabtaa xamar lagu taageeraya xisbiga wadani laba musharax baa la tartamayay oo labad muwaadiniin Soomaalilana midna lagama taageerin xamar laakiin waxaa laga taageerayay xisbiga wadani baa laga taageeray qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray isla markaana soo dhaweeyay munaasabadan lagu dardargelinayo howlaha xisbiga talada ayaa kulmiye waxaynu leenahay geed haddaad beerto beerto oo midho yeesho ilaahay baa looga mahadnaqayeen aynu xisbigeena kulmiye baalashii baynu nahay aynu mar kasta barbar taagnaano hadduu nahay gobolka Togdheer mudaharaadku dadkaas soo abaabulaysaan ee mudaharaadaya waa dad caadifadaysan oo aa ku soo abaabusheen cid baa kursiga haysata oo ka kici weyday markay sidaa tahay qas iyo dubin bay wadaan oo dadkaasu ay bilaabi doonaan oo aanu idin leenahay ha la joojiyo mudaharaadka caadifadaysan weligeed ma tafalaaqul weligeed xisbiga kulmiyay ahay ahaan doontaana tahayna oo aynu isu nimaadno oo shirad uga qayb galay xisbigii mar haddii ururka loo bedelay inaynu boorka ka jafno kala qabto mar haddii ay soo dhawaatay doorashadii xaq baynu u leenahay waxaan leeyahay kulmiye ha dadaalo ha tartamo xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay dee waxbaa doonaysaana ha duminina qaylada iyo si waxaan garay naga daaya dimuqraatiyadeenni ha jabinina ima gara xisbiyaal ururaala noqda ururada ka soo tartama weligiiba kulmiye marka ururada la furo caruur waa dhalaa hadhowna waa ku soo noqdaa isagu bay u yimaada ama kaa ha la furo ninkana furtay ha la furo waa un kulmiye ka sarsina dee yaryar kaa xisbiyada furtayo waa innaga uu horta guriga hantida ahe lagu soo noqonaya waa ka kulmiyow marka hore sow diyaar uma nihi xisbinimo ku soo celinno xisbinimo iyo ururnimo ayaa dhaqan u ahaa xisbigani oo uu ku soo caana maalay kulmiya ma kala maqnaa wuu isu maqan yahay axmed maxamed maxamuud aadan waxaa laga balaasay dalkii uu dhiigga iyo dheecaankiisa u shubay ee uu duurgalka u noqday ee uu jirta uu u galay ee aad ogeydeen ayaa waxaa laga balaasay inuu airbootka ka soo dagay Eagle International dee maynaan dagaalamin maynaan qaylin timaa maynu xiirin dumarka umaynu yeedhin caruurta maynu kaakicin siidhi maynaan qaadin si hebiya oo wanaagsan oo sharaf leh ayaanu uga baxnay xaaladaha adag ugana soo gudubnay waxaan leeyahay ururada mucaaradka ah reer hebel laguma tago kursiga reer hebel laguma tago tolaaye laguma tago qori soo qaata laguma tago
maanta waxaynu haysanaa xisbi 20 jir oo maalintii ugu xoogga weynaa maraya aynu xisbigeena maanta 20 jir ka digno diyaar ma u nahay shirkeenani koow gudoomiyaha ka waramay waa nabadgelyo waxa labaad waa dardargelinta xisbiga ee gobolka Togdheer gudoomiye kuxigeenka hay'adda dhowrista tayada ee Soomaaliland Xamse Cabdi Ibraahin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii kala duwaneed ee xisbiga kulmiye reer kulmiye way iscadeeyeen kulmiye aragtiibu wax ku doonaya kulmiye afkaarbu wax ku doonaya kulmiye waxa ku doonaya aqoon kulmiye wax ku qalabaysan yahay aqoon halkeenii baynu nahay kulmiye aanu nahay haddaynu ku qadayno kun hadaanu hayn Khalil Barraurhan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliland, Burco.